haddii aynu eegno wararka maamul goboleedka galmudugna guddiga dib u heshiisiinta ee galmudug wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxa fulinta ee galmudug ayaa dhuusa mareeb kulan ay ku yeesheen. Waxa ay kaga hadleen shirka dib u heshiisiinta ee bartamaha bishan ka furmi doona. Warkaasi waxaa magaalada dhuusa mareeb inooga soo diray wariyahana cabdulaahi cabduqaadir nuur. xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug oo ku guda jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ka maradhalinta gogasha dib u heshiisiinta ee ka fidsan magaalada dhuuse mareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta waxaa xubnahaasi booqasho ugu tegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee soomaaliya cabdi maxamed sabriye iyo madaxa xukuumadda maamulka galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan. kulanka oo ka dhacay xarunta uu guddigu ku shaqeeyo ayaa waxaa looga hadlay soo dhaweynta ergada amniga magaalada iyo weliba furitaanka shirweynaha. guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug doctor cabdiraxmaan cabdulaahi baadiow oo kulanka ka warbixiyey ayaa sheegay in sheekh maxamed shaakir uu u caddeeyey guddiga in guud ahaan bulshada dhuuse mareeb ay u diyaargarowday soo dhaweynta la diyaariyana halkay degi lahaayeen ergada ammaanka magaaladana si weyn loo adkeeyey. sidoo kale guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ayaa shaaciyey in beelaha badankoodu ay soo gudbiyeen ergada uga qaybgalaysa shirka, waxa uuna beelaha kale ka codsaday inay soo dedejiyaan soo gudbinta ergada ka qaybgalaysa shirka maadaama shirku uu furmayo 17-ka bishan uu ku guda jirnay Agoosto 2019 oo ku beegan maalinimada Sabtiga ah. iyada oo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabada shirka ee dib u heshiisiinta galmudug ee lagu qabanayo caasimada dhuuse mareeb ayaa maanta waxaa booqasho noogu yimid rasmi ah madaxa xukuumadda sheekh shaakir iyo wasiirka arrimaha gudaha cabdi maxamed sabriye ayaa noogu yimid maanta. waxay kusoo booqdeen guddiga qabanqaabada galmudug, waxay kusoo booqdeen xaruntooda. waxaan kala war qaadanay wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada meesha ay marayso. sheekh shaakir wuxuu noo sheegay in magaalada dhuuse mareeb oo dhan kulligeed ay u diyaar garowday inay soo dhaweyso wafuuda. waxaa soo dhammaystirmaaya oo mataqaanaa naloo soo wada gudbiyey laysaski. waxaa waaye waxaan u sheegaynaa beelaha ay ku hareen laysasku oo ilaa maanta aan filayna inay soo dedejiyaan ayaan usoo jeedinaynaa. waxaan u sheegaynaa meeshaan in wax kastaba lagu diyaar gareeyey oo lagu diyaar gareeyey goobihii la degi lahaa, waqtiga lasoo qaadi lahaa in la joogo. shirku wuxuu dhacayaa waqtigiisii oo wuxuu ahaa loogu talagalay 17-ka bisha ayuu furmayaa. waxaan dhahaynaa dhammaan reer galmudug waxaan ugu hambalyeynaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen iyo sida ay u taageersan yihiin shirka, iyo waxaanu had gaaran u jeedinaynaa madaxa xukuumadda sheekh shaakir iyo mataqaana maamulkii galmudug muxuu ahaa ee joogay magaalada amnigeeda muxuu ahaa muddo dheer ka shaqeynaya, iyo madaxa iyo muxuu ahaa ciidamada qalabka sida isku dhafka ah ee laga shaqeeyey amniga ilaalinaya. aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen dadka inay soo dhaweeyaan. dhaqanka deegaanka galmudug muxuu ahaa dhuuse mareeb ayagana aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa siday ugu diyaar garoobeen, iyo shacbiga iyo dhallinyarada iyo dumarka muxuu ahaa magaalada dhuuse mareeb oo dhammaantood sugaya inay si weyn usoo dhaweeyaan ergooyinka ka imaanaya meelaha kala duwan ee galmudug, kuwa ka imaanaya, kuwa diyaaradaha ku imaanaya, kuwa dhulka ku imaanayaba. waa idin mahadcelinaynaa dhammaantiin soo dhawaada. guddoomiye baadiyow ayaa madaxa xukuumadda iyo weliba dhammaan reer dhuuse mareebeed uga mahadceliyey sida ballaaran ay isaga xilsaareen qorshaha diyaargarowga shirka dib u heshiisiinta, waxa uuna reer galmudug guud ahaan uga hambalyeeyey heerka wanaagsan ee lasoo gaarsiiyey dadaalada loogu jiro dib u heshiisiinta bulshada degaanada galmudug. 14-ka ilaa iyo 16-ka bisha ayay ku egtaa xilliga xaroodka ergada, halka 17-ka bisha oo ku beegan sabtiga soo socdana lagu wado inuu si rasmi ah u furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha degaanada galmudug. cabdulcadir qaadir nuur, RTN TV, dhuuse mareeb.